kwa tumi na iguru kujoga mika kufsana iguru kujoga wakua sato siya ibide gudoomiye hawrur ka haweenka gobolka banaadir mar wa jawaahir barqab ayaa sheegtay in tacdiid joogto ah lagu hayo haweenka jaariyadaha ka guriya yaani ka shaqeeya isla markaasina aanu jirin diiwaan gelin la socod iyo dabagal lagu hayo arinkaas haween badan oo la uurayay oo lagu inkiray ilmaha inay aragtay ayay sheegtay dhinaca kalena waxa ay ka hadashay kiisaska kufsiga ah ee ka dhacaya muqdisho waxa ayna dalbatay in loo wada kaco sidii looga hortegi lahaa tacdiyada joogtada ee ka dhaca muqdisho qof walba wuxuu wataa isaaf markuu gurigiisa galo askarigii wuu baxaa laakiin mas-uulka mooga meeshu ay guriga dhexdiisa wuxuu ku isticmaala mooga waxaa kaloo jira kuwa la loo aamusane guri walba waxaa jooga jaariyadii shaqaale cidna uma diiwaangashana cid og ma jirto dhibaatada ay qabto haddii lacagta loo diido haddii la kursado waxaana lagamaguriyo gabdhihii ay joogaan lagu isticmaalay lagu sarxumeeyey haddana aan hadli karina banaanka loo soo tuuray mee banaankay kala timi waxaa annagu aan aragno ka gobolka banaadir ahaan oo hadda aan u jeedno kursigii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada kaaraan gabadhii yarada shinjirka ah weli sardigii joogaa waxay rabaa in qabiilku ka yimaado bacmadowda keeno kadibna hooyada la yidhaahdo waa weel wax lagu shubtay macadaalada taas si ay dhiiga loogu gudbinaayo si ay dhiiga iyo garsoorka hadda dambibaariyaasha lala joogo waxaan rabnaa inaan weydiino waayo ma hayaan qodob qofkaan in duruur uxuma ay tahay laakiin waa dambiyada way gudbinayaan maxkamadda marka la geeyo dib aan loo soo daynayaa wiilka wiilka kufsada hadda afcadi wuxuu ku yihi waa ideynaysaa waana la soo daynaya wax dhibaataa male anigaan dooriyaan isticmaalay maskaxdaydaa si kale ilahay laakiin dhibaato male inta marka sharoobada lakuwadka koodiinka iyo inta uu sheegay walaalkay diinaari dhammaantood waxaa ka iibsada ganacsatayaal meelaha ugu waaweyn ee calaq iyo qabriga lagu gado dad la yaqaanaa iskale goobaha la yaqaanaa dadka iskalaha la yaqaanaa hodheelada la yaqaanaa dhammaan hoteelladu ma dhuma habeen madow iyo maalin cad qofku wuxuu doono muqaadaraad weyn karaa waxaan rabaa marka diinta islaamka waxa ay ka qabto haddaan lagu fulin isoo bulisiya la geynin oo aynan isha soomaalidu il cabsatay yeelina kal cabsata male hadalka jawaahir baarqab ayaa imaanaya xilli muqdisho ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey tacdiyo ka dhana dumarka iyo caruurta baxsan ibraahim cabdibaxsan bilan raadiyo ITV City muqdisho.